warsama siraad waxaan ahay nin ka soo joodo deegaanka shanta abaq kolay marka qabiil wax macna uu sii siyaadinayo malan ree faacbaan yadaan isii fastiiro abdiqaadir baan wanaay ree cali abdiqaadir la qaadan anagu afuuxa anagu afuuxa abdiqaadir soo qaadin mana la qaadin mana la qaadin abdiqaadir waabi nadiif waabi fayda waabi meeshanayto boorante mar weliba dhib aan naga haystaa dad baa ku dhammaadaa anniman adeeryaashay awooyaashay abtiyaashay walaalahay intaba meeshana lagu dila waana lagu gube ma fahanteen nin baa gambarku ku jira waxba uu nooga qaban waayo waan ka aamusne anagaana soo dhisne ree cali muu kala imaaneen muheshimaa hire kuura muu kala imaaneen wixii aan ku jirno madogaasho secondary saa loo wada fadhiyo yaan kuura macalimiin 900 u keenna 900 oo kuura oo reeqaasin ayuu ninka horta ku soo galay ree lagdheera hortana caafiya marka koowaad caafis baan dalbanaynaa haddaan nahay reeqaasine ana la caafiyo ninkii wax garanayo indhana qabo dhegana qabo wax uu arkaa cabdiqaadir dadku way ku doorteen waxaa ku dhiman magaaladan madogaasha maalinka taariikh 9 aan qaadano certificate oo hiyo certificate anaga wadana marayna insha Allah. Assalaamu alaykum reebanaani kolba salaam waad naga gudoodeen baan u maleen waadna aragtaan intii iga horeysay wax ka bedelan kolba kuma hadli dooni reebanaani dhammaan diin waa ina salaamay marka hore waxaan idiin sheegaynaa horta na qaada iyo hebel baan soo qaadnay annaga kuma jirno ma wadno waxaas qaadis way dhammaatay kuuraha aan ridnay taagantahay horta ogaada waxaan u maleynay intay siyaasad socotay weli ree f wax waddankiisan diin la tegay hataa mid ka dhashay inuu siyaasad ka gelin oo isku imaanin oo geed sidanaan la iskugu imaanin iqaada aan laga dhihin cawliyahankii nala socday baa shaahidka ah shalay ninkii u horreeyay annagaan ahayn inta ayada annaga falanqeyn baan ku jirnay waxaan fiirinaynay dhibaatada lagdheera baan fiirinaynoo u fadhinay oon ku maqneen kuwa sababu ree cali cabaad buu keenay dhul baa laga guuray guryaa la gubay dad baa dhammaaday xoolaa la qaaday waan baaba'nay dad ma haysanno shalay lix ulood baa la qaaday maanta toddobaa tagtay gabdhihii asaayi baa u saaran ree f waa fulay oo bannaanaha buurbuuranoo baa la dhahaayo bannaanuhu taagan yahoo isaga waxba lagama hegaalay bakooraduu iska wareejin bay dhaheen tii baa na taabatay aad iyo aad noo taabatay ilmihii agoonta iyo gabdhihii asaayida waday baan la xanuunsannay annaga arrintii ayadeed haddaan falaqeennay waxaan u aragnay inaan garab inaygu noqon karno cabdiqaadir xuseen ninkii meeshaa wax ka qaban karo kuuro inaan inaygu hiilinno cabdiqaadir meesha inii geyno magacaan ku geynayna maxaa waaye cabdiqaadir bannaanay haddii bannaanay baa magaca ayada iska leh bannaanayne district bannaanayne waa boodha dhibkana intuu ka socdaa cawliyahan intuu ku baaba'ay gabdhihii intay asaay u saartay haddiina rabin iniina ka bixin arrinta ayadee hadda noo sheegahana lu goynina inaad ka baxdaan ma rabtaan dhulkiinna ma rabtaan gabdhihiinna inay agoontii asaayida ka harta ma rabtaan been yaanu isku sheegin annaga waxaan inigu hiilinaynaa hiilo kale ma hayno annaga waxaan inigu hiilin rabnaa maanta kuura inaan inigu hiilinna waan ku soo tashannay hadda nala qaada warkeeda ma jiro cabdiqaadir xuseen inaad kuuraha siisaan ma naga ballan qaadeen been ha noo sheeginay ree bannaanay ma naga ballan qaadeen marka waxaan idiin sheegaynaa walaalayaalow laba indhood way isku hurdaan lama kala hurdaan cawliyahan been yuu isku sheegin ree caliho waxaa la yidhi hasha geela waxaa cunina waa ayada waxaa cabaadine waa ayada waxaase cabatumahaya ee maalinba gaari ka muuqdeen aragna waa indhigi waa ree cali been yaanu isku sheegin ree f wax 12 gaari ma saarno waxaa 12ka gaari saaran waa ree cali
وحاوين هي أسايد الله سارينا وراء علي وحرقوا ذا هاد عونيسنا وراء علي راء عليو هدينا ميل وسعونين مرهورا لي العولان جب جب كري أولها راء علي أنا ما أنت أبدا بس الدورش راء علي دم بأن دورن هذا عبد القادر وهيرين ويسن دورش دم براء علي بس بين لقت على رول كان قل لنا أنا قد أنا راء فوح سيوقت براء عليو هر تكورة لبوك الحقوق هذا النان تاسني هرمريني كورة هذا لبوك حقوق هذا تو بيرنا ويلك هذا ويا لانجوا تني هذا ويا له أنا سوق هذا كريم بيت كذا ما عود عليهم ما أنت عود عليهم كورة جاب قوى ستين كورين جاب قوى ستين قديه تكدين تا أنا كم حافيرني مركا أرني أفر ويل أوله أو تالبور نسلك أو بوربور الويه رايو ما أنت أدم هو وين هذا وقتين مركا ويلش بيت كارني أولين بسوق ويل أولان أسوق وارو واي أمي بابا لما نيجوا أني هم أمي أسوق دورتين ما كردين نمكي وحني ترى لوها كتير لوها كتير زين ماشي وحاجينا زين ميت أمار هذا غانو أر لي عاي ما سوت كذا يمكوا وقت ما قال كارو يقول أوهيا أوهيا يا كراني أوهيا على طبعا دكان هنا دور هذا سان كتير هنا ما صوب بحينه وحني شجرة عدانا هاي أولهن أولهن ما قصوا أنا siyaasadan lagdheera sidan aan ku arkayna si aan ku soconayna ma aha sidaan iska bedelno oo maad meel aan jilmaad ma yaad maala dhaa ninka wanaag ma yaad maala dhaa banana mana u bixna inta laga bixiye hadii maanta macnaha wiilashiina iyo dalkiina caashin waasiin maanta dalka wuxuu u baahanahay wax caabadan buu baahanahay dal ma jiro maanta maalan rag baaban ba qogod ku jira konton dadawada iyo sideed nin baa la xisaa inta maanta xawaalin uulahan oo wax soo qaale waaye maanta inta nin oo ceer magal xisaabana qariib wax gaanaan 100 iyo wax beeg xabsi dhaafayn war sidan si dhaqan ma aha nin UN ka soo shaqeeyay UN nin ka soo shaqeeyay UN war bay maanta marna way tagtay xafiis dowlad ma garanayo UN waxa uu askar waa waqti ku shaqeeyaa sanad 5 sano ma shaqeynoon nin laakiin dawladda 20 sano dawladda Kenya u shaqeeyay ana jaf ka shaqeeyay wuxuu kara guul ogtiin انت او وطن وبها صون نقضى اوكتي حال ديسة او مات اميو قرصانين باني وانا ويلقى من لغاتين قورا خان محارنا بنانا قدعو افر كوني شامبعول مركي ما انت بناري ربوتك بنانا انك حلنو انك هيلان كلكر هيلان نقن كرنا هيلي وحنون نقن كرنا مركي عدقين لي ماتين واني عدقين سور الدين او ماشن اي ماتين او مغلب بناري مفاقو سهولة سدي حكون يشامبعول سدي حكون اسداد بقول يو عردور كلي ما مك اللي يراو anaga qoriyi nigaalay waxaan hayna kulli waan u dareenaa heelan digelina la hada ma jeer wiilgan luu jardiin hada wiilgan inta luu jardiin oo guurin 2000 asisatiin 2000 oo duwasha qaad ma roma dhamaanayo duwasha ku jirta 2000 go'deen guurine iniga magax mar isku sameeyteen taan caayiga ma hayo xigada ma ree cali oo waa ceebaysan waa ceebaysan seen ni kala reebna waa kan la kireebna anaga halkan nin baan soo reebna ninkaas ayaa mucaarad buu naga galay mucaaradnimada waa ka soo noqonay halkan ninka ODM aan ka soo qadiyeenay qadiyadii aan fiirnay ninkaas bilad baan u soo saarnay ninka maxamed waan soo reebna raac ali ninkaas aan ka soo reebna inuu maamul naga yeeli kubi kale way naga diideen ninkaas aan dhahna aan geysano gambarke wax nin mandaliyo keenay maya ninka duqaan ma sheegay abdulqadir way dambeen ninkaada diisi ii kaadiya duqa sala tashanay duqa sa duceydina soo raaciyeen duqa waxa li raac ilaah wali wa banana mucdi la taga mucdi aan leeyman waxaan ku raacnay abdiqani in maarta aan ka soo laamna lagdheera baadi u aha maasha loo dhin baa key maarta maasha nahad oo dhin baa iman marka gaba yaan la gelin waxa yeelaysiin wiilkan baan ku soo tashanay anaga reef waxa daanahay waan soo raacnay raac leeyo ma qaadeen wiilkan ma qaadeen runta sheega war lacag la daday iska dhaafa war eega qaaqirki baan taagan anaga waxaan wili ma arseen aanay media ma iga fiirsan daawar media ma iga fiirsan ciil waxa sayela waxa kollay inta cali bunow baa iga fiiray kollay inta iga fiiray shanta sano madaxaygu waa mu cadeen shanta hore madaxaygu waa hadaa waaciil daraadi gabdhaha meeshan wiilishooda lagu lahay ee la doonaynin arribaa la qaaday ma la doonaayo waxaa la leeyay waa la soo socday jallaanqo waa la geeyay maabkii garbatuula intaan jirin yaa yeel lacagii qadiyad xumi hunguri baan qaadanaynaa war talaan iska qaabilno
هدي كله نداب جبرائيل عبلاه ما نيا هذي هدا تلا أنسك قابل وين وكان جبرائيل عبلاه ووز ما ملاي ووز قابلاي هل نبو صور ربته فارح دوارا بصور ربته دوقنا وعوي داهين وطبعا سنة جاري قد يد بالله جاري وراي عليه واحد كود درتين كسب بحه ورقبيل كان حنا كود درتين كسب بحه ورقبيل كان كسب بحه وروا عيبسة ورمت كويا ورما ويا ورما ويا ولا لو واحد أكو جرتين كسب بحه ورواني عر أنا أبكر إيه أون اللي سعودي حتى هذا لنا يلح بحه والله سلنت وتي والله نحل دونا قبلها هم بالله تيجي دونا بورم بالله تيجي دونا قبلها ورما يو عرب دور ما يلقاتين عرب دور ما يلقاتين نستريك اللبنة مال بنود دوني نستريك اللبنة مال بنود دوني عبد القادر ما يلقاتين نستريك بنود دوني ما أنتر سلينا أذايك بنود دوني عبد القادر ليعو هالنقطين ليعو هدان نقط ليعو هدان نقط وجهمي وعيالن ليعو ليعو هدون نقطة أسياس هو حقاقين عيلكين يدي بعتدين يا رفاتكين يا قرحين يدي بعتدين أنا لجوج لنا وطن معناها وقت والبكة للدلال يوحدوا صعتها وعا معنى لها من الهوص وصوك الشتان دكتك كوعي للنشاس يكون قرب لا وربنا لي محكية سيدان ملحبا كوهوص وركام بسماك واسدة سيدان وردتك المركز تدكت الواحد بيذيك أكون حجيتين إذنكم يا كل أحد يبتلنا أنت عدنا في رسل كدن بقى صوك عندك نزيل من الضحك أنت قد مركز يا المحيو ونقى نوقع مني إيه شيء تاسع من القرب أرض حد والتاي إيه شيء ماها رنها اللي سكوش يغو ماشا مد مدو بقى يجينا أنا قا ريح عالبا من الصعودة إنا ماشا يكجر تعان تصالة وكلمة غيّة مقنع شد مير كينا كلام مقنع شد لا كنتي إنها بام والبل من الحلا هو قبليه إنه سايق هذا هو دت كينا هو غويه هو مركز تنا اللي بكون داهو أنا ساين تلام في الورقة واسع والرعال ما العلا بس كنت أنا مركز دبل ما بال اللي هو عنيش يعني قرب قربه أو قرب كي ربنا لي طن كي أو يا أو رجل كده عندي أو dadka dulka dhicin jiray wuxuu arkamo inta ka dib Abdiqaadir Reefac way soo qaadeen la uulaan way dhanka ka jirooday qoxooti raac ale inuu noqdo meel inay ma hayno laakiin kuura inay hayna kuura iyo garab iyo walaalima inay hayna wiilka kursiga aan geyno dhulkiina aan haayr aan li soo celiyo anaga inaan ugu soo qaxdin ma rabno qoxooti aan soo qaxay ifiye degan Soomaaliga dhalaab dibka ku dhace amanka dhirtaan ugu gura dhulkiina difaacanaysin kuura aan siinayna dalkan aad dariskan leh waxay soo dhisanayaan azimio odm soo xushan xildhibaanada gobolaga mbigooda women rep wa raila ku digood adiga marka meeshan ruto kaanto dhulba ku soo noqol aslan ba mb mucaarad intu tagi kara ay sheegay aadan barra loo maray dowga markii odm ma taheen aadan barra loo maray ruto marka la arkay maalin walbo sidii rax cadamiyan geedaha saaran la dawladda howlaan uu sugaayo konton sana waa taway dhalate inaan laga harinba inii soo joodin hadii ninka uu soo galo insha allah sida alla sida la rabu yeeli dhulkayna waa la soo noqonayna shaqalaanta baasana waa laga bixi dawladdan oo kenya ilaa gobnageedii wax lala qaybsanayo yaan ku darsameynaa anaga